halow oo ilaa gabigaagaba waniga soo gaday la meereysaa lagu yahay eeg dee walaal waan kuu imo waan kula soo hadlo wadila meereysta telefoon ma kuu soo wadila meereysta waan kuu imo wadila meereysta odayaashii baa idiin imi oo kuu imi wadla meereysta gabigani baa haddaad ila meereysto waan kula meereysto oo aynu isla meereysano ilaa wuxuuba isla meereysta mid isla meereysuguna dee eeg waa ceeb dee inaad ila meereysata ilee maaho eeg walaal dee walaal maaha inaad ila meereysata ileene liblikiiban la meereysta ma moodaabayn laakiin meereysigii la fahmay waa kale waad ila meereysta inaan isla meereysano maahay war waa meereysigaas iga daba meereysane haddii la meereysa waayo waxba ma jiraanii.